kulanti wacana wanaagsan halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelo oo sheegay inuu san caleemasaarkiisa ku casuumi doonin madaxweyne Farmaajo oo ugu yeeray inuu yahay nin waqtigiisu dhammaaday isla markaasna cadow ku ah jiritaanka dalka Jabuuti marti qaadna u fidiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii qoraate ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah ka yeeshay sida loo dhameystiri lahaa heshiiska mucaaradka ee Ra'iisul Wasaaraha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay inuu guulo wax ka ool kala soo laabtay kulamo oo madaxda Afrika kula yeeshay magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda dibna ugu soo noqday magaalada Muqdisho midowga Afrika oo xukuumadda Soomaaliya ku cadaadinaya in loo ogolaado shaqadiisa inuu guto ergeyga gaarka ee uu soo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya oo ah madaxweynihii qoraate ee dalka Ghana iyo mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo madaxda Puntland iyo Jubbaland kala hadlay sidii aan loo keenin lahayn shuruudo kale oo caqabad ku noqda shirarka doorashooyinka ee Muqdisho ka qabsoomaya qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaa TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan kulanti wacan oo wanaagsan halkani waa Garaa TV fadlan daawad hadda joogta xilligii salaada soo tagay waajibka la dibno bilaawina daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeyna madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo caleemasaarkiisu ka dhacay magaalada dhii Jabuuti caasimadda dalka Jabuuti diyaar garow xoogan imika uu socdo ayaa la sheegay inuu diiday in liiska madaxda uu ku caasumayo qaarada Afrika uu ku daro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee muddaxileedkiisa doorashada uu ku eegay 8 Febraayo waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu arkay madaxweyne Farmaajo inuu yahay shakhsi naceeb dalka Jabuuti isla markaasna waqtigiisu dhamaaday asagoo sheegay inuu se ku soo dari doonin casuumaadda inkasta ay jiraan dadaallo ay wadaan qaar ka mid ah madaxda dalka Jabuuti taasoo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo lagu marti qaado casuumaadda haddana waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka doorbidayo Farmaajo inuu ku casuumo caleemasaarkiisa inuu ku casuumo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa mucaaradka asaga oo kulamo kala duwan halkaas kula yeelan doona Ismaaciil Cumar Geelle dadka uu casuumaadda u fidiyay ee uu ku casuumo caleemasaarkiisa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi taas oo ka dhigaysa in madaxweyne Farmaajo iyo dawladdiisa si weyn arrintaasi ay dhibaato ugu tahay dhanka dhawaajabka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay inuu si weyn uga carooday tallaabooyin saxiixay oo ay dawladda Soomaaliya qaaday taas oo ay ugu dambeysay hadal ay warbaahinta u marsiyeen oo ay ahayd in Jabuuti ay tahay cadowga Soomaaliya ee doonaysa inay dhabarka ka jabiso dawladnimada Soomaaliya Jabuuti waxa ay sheegtay in Soomaaliya dib u dhiskeeda waqti badan ay soo gelisay sidaas darteedna aysan macquul ahayn inay dhibaateeyaan dawladnimada Soomaaliya balse madaxda dawladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu ay doonayaan inay marin habaabiyaan hawlaha dawladnimada Soomaaliya iyadoo shakhsiyaad gaar ah danahooda ay isticmaalayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caleemasaarkiisa waxaa ka soo dhex muuqan doona inta badan madaxda qaarada Afrika iyo xubnaha beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka qayb galo caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle waxay u tahay fursad kale oo siyaasadeed oo aad u weyn waxaana halkaas kulamo goori kula qaadan doona madaxda ka soo qayb gasha caleemasaarka kuwaas oo kala hadli doona qadiyadda Soomaaliland iyo sidii loo taageeri lahaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay carar weyn ka muujisay arrinta ku saabsan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu casuumo inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale tan halkaasi lagu casuumo siyaasiyiinta Soomaalida oo ay mucaaradka ugu horeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne waqtigiisu dhamaaday isla markaasna aan lahayn in lagu casuumo xilligan meelaha munaasabadaha waaweynka ee ku saabsan dawladaha iyo siday muhiimka u tahay maadaama uu sheegay waqtigiisu uu horey u dhamaaday doorashada uusan gelin uu ku soo noqday
arintani waxay sii xoojinaysaa khilaafka u dhexeeya labada dal ee Djibouti iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay jiraan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Djibouti oo dadaal xoogan ugu jira in dawladda Soomaaliya lagu casuumo caleema saarka. Ismaaciil Cumar Galla waxaa la sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro in Farmaajo uusan ka qayb gelin casuumaadiisa, waxaana ugu yeeraynayaa shaqsi doonaya inuu isku diro Soomaaliya iyo sidoo kale Djibouti oo dad walaalaha muddo badanna soo wada jiray. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Galla dad la kulman ay ka soo wariyeen inuusan ogolaan doonin in Soomaaliya iyo Djibouti la isku dhifto, islamarkaasna Soomaaliya aysan ahayn shaqsiyaad xilka haya balse ay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ismaaciil Cumar Galla ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay abaabul xoogan ka qayb qaadatay kadib markii mucaaradku ay sheegeen in taageero ay ka heleen dhinaca Djibouti. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay warbaahinta u dusisay. Mucaaradka ayaa la sheegay in taageero xoogan ay ka heleen dhinaca dalka Djibouti, iyadoo sida gaarka baraha bulshada ee loogu taageero dowladda Soomaaliyana si weyn loogu dhaleecaynayo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Galle, oo asagu muddo ka badan 20 sano xukumaya waddanka Djibouti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay sida loo sii dhameystiri lahaa heshiisyadii ay gaareen madasha badbaado qaran iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Heshiiskan oo dhowaan dhacay ayaa salka ku hayay in ciidamada laga saaro magaalada Muqdisho lana sameeyo qorshayaal ballaaran oo la xiriira dib u heshiisiin dhexmarta xukuumadda uu hoggaamiyo Roble iyo midowga musharaxiinta oo magaalada Muqdisho markaasi ka waday abaabul dhinaca ciidanka dagaalana la galay dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna isla faaqideen arrimaha doorashooyinka ammaanka, dib u heshiisiinta, iyo sida loo dhameystiri lahaa qodobada ka haray heshiiskii dhexmaray mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Roble ayaa uga warbaxshay Xasan Sheekh Maxamuud halka uu maraya dadaalada xukuumaddiisa ee ku aadan doorashooyinka, dhammaystirka heshiiska amniga guud ee dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, iyo wada shaqaynta uga baahan yahay garabyada mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dawladdu ay wax badan ka qabatay qodobadii lagu heshiiyey, inta dhiman ay diyaar u tahay inay fuliso ayna ogashahay in wax walba ay kala shaqeeyaan mucaaradku si meesha looga saaro kala aragti duwanaanshaha dib u dhigi kara doorashooyinka iyo horumarka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid si weyn dhinacyada kala duwan ay isku weydaarsadeen xaaladda dalka ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu ahaa mid xalgal ah, islamarkaasna hoygiisa uu ku soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna doonayo in la sii labajibaaro wada shaqaynta xukuumadda iyo mucaaradka si loo qabto doorasho xasiloon oo wada jirta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo muddooyin ka dhammaatay la sheegay in ay kulamo kala duwan dhowr jeer yeesheen ayaa ugu dambeyntii kulankooda la sheegay in as-afkarad uu ku soo dhamaaday. Qoraalka aynu ka hadlay kulanka dhexmaray Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegaya inay ka wada sheekaysteen suurtagalnimada wada shaqaynta xilliyada doorashada iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa wax walba oo dalka ka suurta gelinaya xasilooni doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale isqancin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida wanaagsan ee uu soo dhaweeyay, islamarkaasna ugu dadaalay sidii Muqdisho xasilooni ay u heli lahayd, una waqti badan ku geliyay in dagaaladii Muqdisho la hor istaago. Waxa ay sheegeen labadoodu inay si dhow uga soo shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii magaalada Muqdisho ammaankeeda loo sii adkayn lahaa. Kulankan waxa uu noqonayaa kulankii ugu horeeyay ee aadka u weyn ee dhanka siyaasadda tan iyo markuu ka soo laabtay ra-iisul wasaaruhu booqasho uu ku jiray waddanka Sacuudi Carabiya oo ku soo cumreystay. Kulamo kala duwan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada ra-iisul wasaaraha ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu madax kaleeto kulamo gooni gooniya la qaato si uu u xoojiyo arrimaha wada shaqaynta mucaaradka iyo xukuumadda, kalsoonida mucaaradkana loo badiyo. Arrinta waxay baareysaa iyadoo qaar ka mid ah mucaaradku ay si weyn u saluugsan yihiin habka ay madaxda dowladdu doonayaan inay doorashooyinka ku maamulaan, isla markaasna ay meesha kaga saaraan khilaafaadkii jiray.
arinta ay mucaaradku sida weyn shakiga uga muujiyeen ayaa in dawladdu ay diido ergagii ay u soo magacaabeen midowga Afrika arrimaha dhexdhexaadinta, taas oo ay mas-uuliyiinta mucaaradku arkaan inay tahay mid kaleeto oo sababi karta in la isfahmi waayo mar kaleete. Madaxda mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay kulamo ku yeeshaan magaalada Muqdisho iyadoo 20-ka bishan loo ballansan yahay shirweynihii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu guulo wax ku ool kala soo laabtay kulamo uu la qaatay madaxda Afrika kadib markay ku kulmeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo markii lixaad loo doortay xilka madaxweynaha waddankaasi Uganda. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la kulmay qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika ayaa kala hadlay sida loo xoojin lahaa taageerada dowladdiisa ay ka hesho waddamada Afrika ee ay ciidamadu intooda badan ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo kulamo goonigooriyo uu la qaatay dhammaan madaxdii kasoo qeyb gasha caleemasaarka ay ku soo dhammaadeen is-afgarad iyo in laga wada shaqeeyo howlaha guud ee qaaradda Afrika. Farmaajo ayaa sidoo kale ta waxa uu kala hadlay dowladahaas inay joojiyaan qaar ka mid ah oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya isla markaasna Soomaaliya loo madax baneeyo doorashadeeda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu si gaar ah ula kulmay dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya kuwaas oo uu ku codsaday in dowladda si dhow ay ula shaqeeyaan maadaama ciidamada AMISOM ay yihiin nabad ilaaliyaal Soomaaliya loo soo diray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa waddankaasi Uganda sidoo kale la kulmay mas-uuliyiinta Soomaalida ee dalkaas isagoo ku codsaday inay taageeraan mar kaleeto ololihiisa doorashada iyo in dowladda ay garab istaagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ururada qaaradda Afrika ka codsatay in lagu garab istaago sidii Soomaaliya dhaqaale ay u heli lahayd maadaama xilligaana ay dowladdu marayso heer dhaqaale tii ugu liitay oo uu tilmaamay wasiirka maaliyadda in dowladda oo dhadhanka dhaqaaleheedu uu saxada tagay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wasiiradiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku welinaya socdaalkiisa waxay sheegeen in kulamadiisu ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo ammaanka guud iyo la helitaanka taageerada midowga Afrika sidii loo heli lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dadaal xooggan u galay in waddamada midowga Afrika uu ka dhaadhacsiiyo in laga laabto ergagii gaarka ahaa ee midowga Afrika u soo magacaabeen Soomaaliya, taas oo la sheegay in Farmaajo uu arkay inaysan siyaasaddiisa taageeri karin isla markaasna uu yahay shaqsi dhinaca mucaaradka u janjeera. Waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii uu heli lahaa dowlado badan oo ka tirsan Afrika oo iyagu ku garab istaaga Soomaaliya inay soo ergagaasi ka shaqeyn. Waxauna dadaal xooggan ugu jiraa sidii dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo qaar kale oo ka mid a waddamada Afrika ay ugala shaqeyn lahaayeen kasubashada taageero badan oo ku aadan waddamada qaaradda Afrika. Arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarinayso doorashooyin muhiim ah oo dalka ka qabsoomaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marwadiisa koobaad ayaa gudaha dalka ku soo noqday iyagoo bilaabaya kulamo goorigooniya oo ay la qaadanayaan xibnaha beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda loogana hadlayo doorashooyinka iyo sidii loo samayn lahaa horumaro dhinaca amniga iyo doorashooyinka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca madaxtooyada. Inta badan kulamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xilliga diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadaha isdiidan ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laga wareejiyay doorashooyinka iyo ammaanka guud xilligan waxa uu raadinayaa meel kaleete oo uu siyaasadda awooddeeda saaro si aysan meesha uga bixin awooddiisa madaxweynenimo, isla markaasna waxa uu muujinayaa inuu weli yahay madaxweynaha sida dastuuriga ku fadhiya filla Soomaaliya, taasoo ay mucaaradku ku tilmaamayaan inay tahay wax laga xumaado. Mucaaradku waxay ku cadaadinayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qoro warqadda xilgaarsiinta isla markaasna uu sheego inuusan ahayn madaxweyne balse uu yahay madaxweyne xilgaarsiina oo xafiiska sii joogaya ilaa iyo inta laga helayo mid kale oo beddela oo xafiiska ku yimaada si doorasho. Arrintaas madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu waxay u arkaan inay tahay mid niyad jab ku ah dowladnimada, waxayna sheegeen in Farmaajo uu kasii shaqeynayo sidii doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka
dalka uu kor ugu la socon lahaa isla markaasna uu ka sii shaqeynayo sidii dalka xaaladiisa guud wasaqo maamuli lahaa. Midowga Afrika ayaa ku cadaadinaya madaxda dawladda Soomaaliya in aysan ka laaban hor istaagin in uu gudaha dalka Soomaaliya ka shaqeeyo ergaga gaarka ee midowga Afrika ay u soo magacaabeen dhexdhexaadinta Soomaaliya. Midowga Afrika waxa ay doonayaan in ergaga uu yimaado magaalada Muqdisho una ka qayb qaato isku soo dhaweynta dhinacyada si uu u dhaco shirka 20-ka bishan May uu ra-iisul wasaaruhu cilaamiyay ayna door muhiim ah uga qaataan midowga Afrika. Waxa ay doonayaan in la qaato qorsho waliba oo la doonayo dalka xasiloonidiisa iyo doorashadiisa in looga qayb qaato, iyagoo madaxda dawladda ku cadaadinaya inaysan caqabad ku noqon in midowga Afrika ay door muhiim ah ku yeeshaan doorashooyinka Soomaaliya. Horey madaxweyne Farmaajo u booqday dalka Congo ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Congo in qaaradda Afrika ay ka qayb qaadato xal loo helo doorashooyinka Soomaaliya, balse madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka laabtay arrintaasi ka gadaal markuu ogaaday inay u soo magacaabeen shaqsi asaga aan garab siinayn, balse ay suurtagal tahay inuu sameeyo qorshe dhexdhexaadada iyo sidoo kaleete inuu janjeersado dhinaca mucaaradka. Waxay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen Farmaajo inuu doonayo inuu shaqsiyadiisa gaarka ka eegto doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasame ayaa sheegay in Farmaajo markii hore tan Afrika uu dacwooday haddana uu ka laabanayo Afrika isagoo danihiisa eeganaya, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn. Waxaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda inuu asagu qaato doorka isla markaasna uu gabi ahaanba dhagaha ka furaysto hadallada ka soo yeeraya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kaleetana xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiya Roble ayaa la kulmaysa cadaadis xoogan oo uga imaanaya dhinaca midowga Afrika, taasoo la xiriira inay soo istaag lagu sameeyeen ergaga cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Ergagan oo ka shaqeynaya isku soo dhaweynta mucaaradka iyo madaxda dawladda iyo sidoo kale dawlad goboleedyada ayaa marjac u noqonaya sidii xal waara looga gaari lahaa doorashooyinka, waxaana sidoo kale la soconaya dhaqdhaqaaqyada arrimaha shirarka doorashooyinka si hadii la isku fahmi waayo uu soo dhexgalo midowga Afrika ay door uga qaataan. Waxaa sidoo kale ta jira in xibnaha beesha caalamka ay madaxda dawladda uga degeen inay soo istaag ku sameeyaan ergagan oo ah mid midowga Afrika ay u soo magacaabeen Soomaaliya si doorasho xasiloon looga qabto. Beesha caalamku waxay ilgooniyo ku hayaan dhaqdhaqaaqyada dawladda Soomaaliya ee la xiriira diidmada ergagan oo ay u arkaan xibnaha beesha caalamku inuu yahay muhiim marka laga hadlayo doorasho xasiloon oo dalka ka dhacda. Waxa ay sheegeen in haddii madaxda dawladda Soomaaliya ergagaan ay diidaan ayna qaba waayaan doorashooyin inay la kulmi doonaan ciqaabtii ugu adkaa, taasoo ka dhigan inay xal doonayn madaxda dawladda ee ay doonayaan inay marin habaabiyaan oo kaliya doorashooyinka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u taagan xilka madaxweynaha mar kaleeto waxa la sheegay inuu si weyn u dhibsaday madaxweynihii horeete ee waddanka Ghana John Mahama oo la sheegay inuu yahay shaqsi muddo badan ku soo dhex jiray siyaasadda isla markaasna dawladda ay ku eedeysay inuu gacansaar la leeyahay xukuumadda Nairobi. Lama oga sida madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay u yeeri doonaan cadaadiska dhinaca beesha caalamka ee ku aadan inaan la hor istaagin ergaga gaarka ee midowga Afrika u soo magacaabeen dhexdhexaadinta Soomaaliya. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamkuna waxay ku cadaadinaysaa madaxda Puntland iyo Jubbaland inaan la keenin wax shuruudo ah ee doorashooyinka Soomaaliya wiisa la gudagalo. Waxay sheegeen in waqtigu sii dhammaanayo dadkuna ay xilligan u dulqaadan la'yihiin halka ay Soomaaliya taagan tahay, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in la dedejiyo doorashooyinka iyadoo la raadinayo in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Waxay sheegeen in shuruudaha badan ay keeni karaan in shirarku ay fashilmaan mar kaleetana dalka uu qalalaasa ka dhaco. Xibnaha beesha caalamka ee Mareykanka ugu horeeyo ayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uga digay inay la yimaadaan qodobo hor leh oo doorashooyinka dalka hoos u dhigaya isla markaasna yareynaya rajadii laga qabay in dalka ay doorasho xasiloon ka dhacdo. Beesha caalamku waxa ay sheegeen inay muhiim tahay madaxda Soomaalida ay tanaasul la yimaadaan isla markaasna shirarkooda ay ka dhigtaan kuwa ay heshiiska madabaysa ku gaaraan si xalka guud ee Soomaaliya u noqdo doorasho wada ogol ah, ammaan ku dhacda, dhinacyada oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Lama oga sida Puntland iyo Jubbaland ay uga maarmi doonaan qaar ka mid ah shuruudaha ay wataan oo ay ka
mid ah arrinta gobolka Gedo oo la aaminsan yahay inay tahay qodobka ugu saameynta badan ee doorashooyinka looga wada hadli doono. Sidoo kale lama oga sida uu ra'iisul wasaare Roble u maareynayo howlaha doorashooyinka iyo inuu awood xoogan u leeyahay inuu xalliyo khilaafka ka jirta arrinta doorashada, gaar ahaan gobolka Gedo oo isku haystaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkaad ka daawanaysaan Garaati Faagaantaas inta ku kulmi doona warkana mid la mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.